magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay taasi oo lagu xusayay xuska 18ka May sanad guurada Soomaad ee gooniska taaga Soomaaliland munaasabadan oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maamulka gobolka Awdal ka degmada Buurama hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo aqoonyahanka gobolka Awdal munaasabadan ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo isagu lahaa qabanqaabada munaasabadan loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 30aad ee gooniska taaga Soomaaliland waxana hadaladiisii kamid ahaa inu gudaneyna waajibka ay nagu leedahay maalintan runtii waa maalin inaanu ixtiraamno inaga mudan 30 sanadood sidaynu u koray dad iyo dunyada iyo sanad soddonkaas oo ka horsadeyno ahayn qof kasto waqtiga jooga uu dareemaya farqiga u dhaxeeya waa lagu dhawaaqo burca laga dhawaaqay si laakiin cid la yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku sirisay ee kolba nabadeeda u gurmanaysay laguma haysto Awdal bay ahayd. Intaasi kadib ayaa waxa hadalka iska daba qaatay salaadiinta cuqaasha waxgaradka iyo gudoomiyeyaasha xisbiyada kulmiyeeya u cud ee gobolka Awdal waxayna dhammaantood tilmaameen maanta dalbaadegani waa kii ay gaarka u lahayd ay ummadda adduunka u dhaqan ka lahayd Soomaaliland waa kay ku xasuusanaysay la soo noqoshadeedii 18ka May maalintii burco 1900 iyo 1900 kii taasaa saaka isku keenkeentay 18ka May oo soo dondirsatay waxaan leenahay soo dhowow soo dhowow kura soo dhowaada dadweynaha gobolka Awdal iyo Seelal intaba waa ka dhaxaysaa ilaa intaa haddana dhinaca ay naga xigto oo dhani qaranka Soomaaliland waxaan leenahay yaa la dhaxamanin haddaa ree oodan lahay annaga boqolkiiba boqol Soomaaliland naga uga lex jecel badan ayaa leen xamil baa leh maanta waxa weeyaan hambalyo waxaan hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Soomaaliland waxaan ku hambalyaynayaa 18ka May ayaan ku hambalyaynayaa waxaan leeyahay Soomaaliland waa muqadis way jirtay oo tirsad way tagsato ay tallaabsatay ilaahayna waxaan uga barayaa intaa ayay ka badan inay sii tallaabsato ay sii jirto cimri dheer iyo caafimaad. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay duqa degmada Buurama Saleyban Xasan Xadi iyo suduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska gobolka Awdal Firduuse Sheekh Saciid oo ku hadlaysay afka suduwayaasha ayaa sheegtay runtii waa sidoguradii midnimadii ama masoo noqoshadii Soomaaliland farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadano maanta halkan aynu ku dabaaldegno gobol ahaan degmadeenii Buurama aynu ku dabaaldegno sanadguurada 30aad oo ah mid aan bayar ku iman sidii ay ku aasaasantay ama nabadan aynu maanta haysano u ah fundamental ama saldhig u ah. Ugu dambeyntii ayaa waxa munaasabadan soo gabagabeeyay duqa degmada Buurama Saleyban Xasan Xadi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxayna sheegeen xafladan maanta aynu xusayno oo 30 jir ah Soomaaliland siday ku bilaabantay iyo maanta halka aynu taaganahay marka la isbarbardhigo waa waxaynu ku faani karno gobolka Awdal. Aniga ciidima sheegto waan u joogay maalinta bilaabmay halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagnaa. Gobolka Awdal wuxuu ku sugan yahay horumar, dadku ay yihiin dad jecel nabadda iyo iskutashiga iyo wada qabsiga, wuxuu ku sugan yahay aqoonta. Waxaa ka marakacaya qof walba halkaa fadhiya oo salaadiinta da'da iyo ciddi kale ee waxgaradka ee beriga joogtay way garanaysaa noloshu say ahayd iyo maanta say tahay. Nin walba ilmihiisiba u taaba galay, wax u bartay, u shaqeeya ama dowladda ka shaqeeyo ama ganacsiga ka shaqeeyo ama hay'ado ka shaqeeya intu waxa ku shaqeynayaan nidaamkeenu samaysanay ayaa ku shaqeeya. Cabdi Axiis Jaamacige, warbaahinta goobjoog Buurama.